ayadoo maalintii shalay toolay ahayd markii laba beelood oo walaala u dagaal ku dhaxmay degmada Ceelafween ee gobolka Sanaag iyo deegaamaha hoos yimaada isla markaana uu sababay qasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa maanta waxa baaq nabadeed beelahaasi u diray gudida joogtada ee golaha gurtida Soomaaliland ayagoo ugu baaqay in dagaalkaasi soo noqnoqday lagu beddelo xal nabadeed oo waara isla markaana laga tanaasulo colaadaasi dabada dheeratay waxana ayaga gudigu arrimahaasi ka hadlaya ay yiraahdeen waxaanu idin leenahay odayaashu idin leeyihiin oo dadkoo dham idin leeyahay aan cidina seexano nin waliba gacmaha madaxa saaray markii la yidhi maantana isdilay inaad dilkaa joojisaan inaad xabada dhigtaan iyo qoriga inaad dadka wanaagga idinla doonaya u hoggaansantaan oo wuxuu idinkula talinayo maqashaan idinkuna iimaanka idinku isku soo celisaan oo iimaanka ka carara waa la isku celiyaaybaa beri nin laba nin isu gabyahayo midiin war iimaanka isku celiya oo ilaahay ka baqa oo wax allaale wax idinka soo kordhayaa ma jiray gurigiiniba dab geliseen guriga dabka ka daaya waxaa dhacay ee maanta dhacayna waa laga naxay wixii hore waxa looga qabay inay wixii hore meel la dhigay oo la isugu tegey oo naf iyo maalba loo huray oo yacni meel lagu aamini karo la dhigay baa lagu waday oo dadku ku waday oo Soomaaliland ku seexata nasiib darro waxaan dhacay maanta wax cidi filaysay maaha way se dhaceen marka wax dhacaanlo ay wax dhacaanna haddii aan halkaa wanaag lagu joojin dadku idinkula baryaaye dadku idin leeyahay war miirka soo celiya haddaan laga joojin wax ka sii xunun baa dhacaya markii xumaanay dhacdana waxa uu sii kordhaya ciiliyo cadho waxaan walaalayaal idin leenahay Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta waynagu filan tahay intii hore u dhacday iyo intaa maanta ka dabageyseen waynagu filan tahay waxaan taasi u dirayaa dadkii halkaa ku dhintay shalay dareer weyne iyo nawaaxidiisa ee labada beelood ee isku dadkii dhexdooda ku kala dhintay taasi baan u dirayaa waxaan leeyahay intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto ehelkii ay ka soo jeedeenna ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo ummadda reer Soomaaliland waxaan ka intaa u sii dhaafaya inta maxaan ku yidhaahdaa dhaawacantayna ilaahay ha u sahlo iyagana lambar badan baa lagu sheegayaa dhaawaca dad badan inay dhaawac yihiin ilaahay inuu u sahlo ayuu yaa inuu ilaahay u baryayna wal horta inaan tallaabada ugu horeysa baaq nabadeed u dirno oo ka guurti ahaan iyo ka golo joogta ahaanba inaynu u dirno oo aan idhaahno baaq nabadeed baynu u diraynaa beelaha shaqaaqadu ku dhex martay darar weyn iyo Ceelaf weyn waxaan leenahay nabadda macaankeeda iyo ilaahay yahaydu ku soo celiyo deganaanshiyo iyo nabad ayaa wax ku hagaagaan waxaanu leenahay marka qof uu dhibaato galayo waxaa laga qaadaaba la yidhi iimaanka allahaydu ku soo celiyo degmada Ceelaf weyn dhibaatadaasi wax ay idinka dhinta mooye wax ay idinku nuuseen ma jiro nololina ma jirto haddaan nabadii jirin ta sokeeyihuna way ka sii xag jirtaa waxaan walaalayaal haddaan ka guurti ahaan amagse guddi ahaan golo joogta ahaan aanu maanta baaqa ku soo jeedinayno waxaanu leenahay walaalayaal oo walaalayaal waxaanu idin weydiisanaynaa inaad shaydaanka iska naartaan inaad wixii dhintay allah u naxariiso samir iyo iimaanna allah idinka siiyo waxaan walaalayaal weydiisanaynaa wax dan baydin kaga dhiman walaalayaal istaasaanu baryaynaa xabadda inaad joojisaan inaad walaalnimadii soo celisaan inaad ilaahay u noqotaan waayo nin dee ilaahay qirsani gacantiisa bilaa aadan walaalkii oo islaamka kuma dili karo
walaalayaal ilaahay u soo noqdo isku soo wada duubo colaadda u dhaxaysa labadan beelood ee walaalaha wada dega deegaankaasi ayaa soo noqnoqonaysay labadii sano u dambeeyay mana jiro xal waara oo ilaa iyo haatan arrintani laga gaaray marka laga reebo dirida baaq nabadeed Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa